waxaan tagay maxkamadii raxdaanka walaalo aad u fiican baa jooga igu soo dhaweeyay waxay ii sheegeen kiiskiis inaan raxdaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin afar xilli baanaan lahayd markaas aan la tegay waxaa inoo caddaatay in sharci aan loo marin xiriga dambe oo cabdalla lagu celiyey inaan wax sharci loo marin mahadsanidiin guddoonka sharafta leh mudane guddoomiye mudanayaal sida uu qabo qodobka 61 farqadiisa labaad ee dastuurka xildhibaanada halkan ku sugan waajib gaara ayaa ka saaran shacabka iyo deegaanada ay matalaan anigu qaasata cabdalle xildhibaanka matala ayaan ahay waana ku mahadsan tihiin walaalihii igala qiirooday warqaddaa saxiixay iyo kuwa aan saxiixanay qalbiga ka ansixiyay intaba sida uu qabo xeerka ciqaabta soomaaliyeed qodobka 66 muwaadinka laguma xiri karo xaqdarro iyo sharci darro waa xeerka ciqaabta soomaaliyeed ayaa dhigaay mudane guddoomiye anigoona waxba hadalka ku dheeraanaynin waxaan rabaa in mooshinkan walaalihii soo diyaariya sharafta badnaa guddii laga saaro amaba loo daayo la idmo guddiga saxaafadda oo guddoomiyihiisii iyo xaweyntiisiba ay mooshinka wax ka saxiixeen in ay qaraarka soo diyaariyaan qaraarkaasna baarlamaanka la keeno la ansixiyo mudane guddoomiye qaldadka noocan oo kale ah waxay daamij ku tahay dowladnimadeen haddii aanan annaga saxilna cid saxaysa ma laha qalad ma dhacay mase ma dhicin lagu murmi maaha aniga waxaan tegay maxkamaddii xukuntiyaan tegay waxay ii sheegeen inayna haysanna oo ninkaa xabsigiisa uu dhammaystay ayna 2 bilood ku xukumeen waxaan tegay maxkamaddii raxdaanka ama raxdaan laga qaatiyaan isiri waxaan tegay maxkamaddii raxdaankii walaalo aad u fiican baa jooga igu soo dhaweeyay waxay ii sheegeen kiiskiis inaan raxdaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin afar xilli baanaan lahayd markaas aan la tegay waxaa inoo caddaatay in sharci aan loo marin xiriga dambe oo cabdalla lagu celiyey inaan wax sharci loo marin sharci la-aantaasna waxay dulelis ku tahay oo ay daamid ku tahay dowladnimada aan dhoodhoobayno yar ee aan rabnay inay hana qaada ayay daamid ku tahay waxaan rabnaa madaxda dalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo madaxweynaha uu ku jira inay iska ilaaliyaan dadka fashilinaya dowladnimadooda iyo dowladda ay madaxda ka yihiin haddii kalena ay iyaga ay qaadan doonaan haddii meeshii dhibaato ay ka dhacdo ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa waxaan maqlay oo xaliga xan waaye ma maqlin qoraal oo hadda aan haya ma jiro waxaan ka warqabaa dadka muxuu ahaa xabsiga dambe ka dambeeyey in ay raadinayaan in go-aankii maxkamadda ay wax ka bedelaan oo qoraal waqtigii isaga la qabtay ugu horeyso Oktoobar inay rabaan in laga reebo qoraalkii maxkamadda ay kasoo baxday qoraalkii maxkamadda kasoo baxdayna annaga waan haynaa haddii labadaas qoraal ay soo baxaan ama qoraalkaas soo baxaan baarlamaanka ayaan ka heli doonaa aad iyo aad aad u mahadsan tahay guddoonka sharafta leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.